جديدة تعليم تسرى قرن كأسمالن أو غور يو قدوميها جديدة سي مدن برافسور سليمان در عبدي يو أجسمها جد جديدة تعليم تسرى قرن كإبراهيم آمن جديدة أيام ما تكلن لوجود ديار جروب يو حسك مالن تقرن أس دوت من كمي وح أيلا يشان مسؤولين تجمع عدها إدلكا كلن كني أيام درنا سيد تجمع عدها ودنكو أي قيب لحال وقادن لهاين مونين يوينين مالن تقرن أس دوت من كمي وقرن وح هالخاص كهذي أجسمها جود جديدة تعلن تسرى قرن ك إبراهيم آمن جديد حولها عين قرن كوحيننا إلهي inu kuwi isku xil qaama ee siday tahay uga soo baxa inu ilaahay naga yeelo hawl bay naga dhaxayse hawshan allahay noo fududeeyo mudane gudoomiye sagaal jaamacadood baynu ifaad gareynay ujeedka shirkuna waxa weeyaan sad la socotiin waxaan ku jirnaa bishii may sanad guuradii 30aad oo aad moodo maanta in qaranku si weyn u xusayo sidaynu uga qayb qaadan lahayn ba horta ujeedada aan idu keenay ay tahay jaamacadihiina oo aad iyo aad u xamdi ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee u soo ajiibteen. Sidoo kale waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gudida tacliinta sare ee qaranka Professor Saleeban Dir Cabdi waxa uu mas'uuliyiinta jaamacadaha uga mahadnaqay kulankani ay soo ajiibeen isagoo sidoo kale kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan isla markaasina ay weynayaan xuska maalinta qaranka ee 17 May وحنا إذن كيالنا واسديد يتوان كي مي إنا نحسنو و قيبتي أينو كل هان تري أينو كقاعدنو وحنا إسلام وضا قرنا شامع ديه قرن كاداته كوا قاريو كوا قود با أما دولي با وحنا إسلام قرنا إنا سديد يتوان كي مي أينو سي شرف يا كرامره أينو أحسنو أبسو دوينو ولبن نسيب وناك halkan gudoomiyeyaasha iyo gudoomiyaha ku xigeenada halkan soo fadhiya badidoodu waxa laga yaabaa waqtiga uu inay dhashay ama waqti ku dhow marka waxa laga yaabaa dididkii inaad wax ka qaadateen laakiin dhiiggii iyo dheecaankii badnaa waxba kama idin qaadan because ama waqtigaas aad dhalateen ama waqti ku dhow marka horta sharaf bay inoo tahay inaynu arrinka aynu ku soo gabagabayno inaynu si sharaf iyo karaamo leh aan uga qayb galno because innaka inoo tahay maalintuna wax kare maaha maalintuna cilmi kamana kuma fadhido beerta xorriyadda ee Hargeysa ayaa 26 June 1906 iyo khayriyadaha kale ee gobollada looga dabaaldegay waloo dabaaldegay waxa ka horreeyay kifaaxii aynu u soo galay Howden Reserve Area oo tani ka dambeysay 15 kadib ayaynu nidhi 5 Soomaaliyeed baynu sa doonaynaa Greater Somali waxda ilaahdo oo maxaya Djibouti Zone 5 NFD Soomaaliya iyo Somaliland marna may ahayn xamar iyo Hargeysa isku darkoodii habeen dhex buu ahaa ee inta ma ahayn miin isbuu ahaa marka horta 18 May waa la soo noqoshadii xorriyadeennii 60-kii ee meel kale kamaynu keenin soomaalida 5 qaaradood ku noolina ee walaalaheennina warsaha ogaadeen macnihii suuragal noqon mayso ninka Gaarisa iyo Nairobi fadhiya inuu yiraahdo xamar iyo Hargeysa uu hakala tagina aniguna Kenya aan baan ahaanaya ninka Zone 5 ka fadhiyaana ku isku heli maayo laba oo sidii gorayada deelugna lagula jiri maayo loodhan maayo Soomaaliya iyo Somaliland ay hakala tagina annana waa idin garab taaganay sidii Ruushka walaalihii Djibouti heesihii ugu cawansana yaa وبخسي هو الوالو ورشادة وسمية وحول بولا مايو يا قاسي مركو تيرين ايو لها ان يعني سنتا صوماليات بأحمد اسماعيل قاسي وتيرين ورد مركا مناسبة دا اين ادبال دغينا واتا انتا كفر لذا هافي مليون تدين قبتا
أما قحوت هاو نقطه أما هلا بمكرايو وحقلنا ما نسمينا تاني بين الأسر نقطه بري قهرنا سومالي بروتكتر بالينا وننشري بروتكتر هذه كلنا نوا كلا شاد إنك وحين ولا هين وار إنجليزو دل كان أنا كاره نو مامور ما نتانو بهنر ودنجتيسة لكن دولة عليه نكاله وحي يجددوا هين دول كأني قاره أو ضد كأني قاره أو بيره أني قاره أو وحول بأني قاره وكلنا بديلو كشري بركي تمان سومالي وتيس تمان كسنة وتلسيقة لو وريتي أحمد حاج الدعاء أحمد كيسي 1961 وحكر رسان جري وزير كبيره مركي الله يسكدر صدي وايو وحو أركيدت كي اللي حريي إنو الك حري صدو تلياني جلي جاي أسن ده هيك صار شقة والوارو كان ياله مركي زالي تلياني باره وتلياني محو يالنا يسوي تي أيدو قبلنا ما ذكر قادمنا مركي أرتوا ولا ليان ما أنت لو دباغلي ده وسيدي تبان كمي آمينكم ما شرتو ولا ليه إن أفر تقاردو تشوجا إنه ورد مالين تيادي بان حسين لا إذا لنا راح حسين sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyasha jaamacadaha New Generation iyo Badar oo ka mid ahaa jaamacadii ka soo qayb galay kulankaasi waxa ayna ballan qaadeen in si weyn ay u muulin doonaan maalinta qaran ee 18ka May run ahaantii waxa weeyaan 18ka May waa maalin aad iyo aad u ballaaran waa maalin qarankani ay tacabada loo soo galiyay waa maalin xaq mudan ee qarankani xaq buu nagu leeyahay ان انغو نبات قبنا انغو عافيمات قبنا ايو الهي نغو نمعيي انو كشقيسنا او الهي نغو نمعيي او عرو انو كيهلاناي ابياشين او ياشين او اسو هلجمين ودوكتين ما انت وحا ويان وا مالن ادياادو بلارن وا مالن قرانكاغ او حق او كغو ليهي marka bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaan jaamacadaha dalka waxaanu u sheegayna ma taqaana inay maanta si weyn u dabaaldegaan ay u soo wada baxaan ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inagoo aqoonsigeena helay bashbash iyo barwaaqo ku nool insha Allah sida shaadaashu muuqatana aqoonsigu soo dhaw yahay jaamacadkii halkan isugu yimay iyo commissionkii ma dhamaan wax la isla qaatay maalinta ay sunta si weyn doorkan la xuso maadaama ay tahay maalin runtii ku qotanta muqahaayo xornimada iyo goonisitaanka jamhuuriyadda Soomaaliland marka runtii jaamacadka sawir ka qayb qaadanaysa in wal ardayda jaamacadku ka qayb qaadanayaan macallimiintu ka qayb qaadanayaan maalinta runtii maamul iyo macallimiin iyo ardayba in la wada weynayo maalinta oo la xuso ayaa runtii la isla qaatay commissionkana waa uga mahadnaqayna jaamacad ahaan hawsha fiican ee runtii ay muhiim soo jeediyeen jaamacaduna way la wada qaateen waana runtii laga wada qayb galaya